shirkan ka bilaabmay magaalada Istanbul waa runtii waa shir aad iyo aad muhiim ugu ah Afrika iyo Turkigaba. Waxa uu soo socday qorshihiisu 2 sano ee u dambeeyey, laakiin COVID-19 ka oo kala fogeeyey habkii dowladuhu ay wada shaqayn jireen iyo muddaba geliyey hakad, hadduu qabsoomay alxamdulillah. Waxaa shirkan guud ahaan isku kaashanaya labada daraf, waxaana ugu waaweyn waxyaabaha layska kaashanayo dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, dhinaca tiknoolojiyadda, waxbarashada, beeraha, horumarinta arrimaha bulshada, beeraha iyo mawaadiic kale oo runtii aad iyo aad muhiim u ah ayaa lagaga hadlayaa shirka. Iskaashiga iyo madashan waxay leedahay taariikh dheer oo mudday soo socotay. Tusaale ahaan, qaybtii koowaad ama kulankii koowaad wuxuu dhacay sanadkii 2008-dii, dabadeedna halkaasaa lagu aasaasay fahamka guud ee iskaashiga labada dhinac. Kadibna waxaa la qabtay mar kale 2014-kii, waxaa markaa xigay qorshaha ku xiga oo labada dhinac ay iska kaashanayaan. Waana shirkan oo ah meertadii saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Afrika iyo Turkiga. Marka laga tago guud ahaan Afrika, ahmiyadda caynkee ah ayuu Soomaaliya u leeyahay shirkan? Sidaynu u wada ognahayba, Turkigu waa saaxiib dhow, dalaan walaalanahay, dana badan naga dhexeeyaan, aan iskaashanno, na garab istaagay xilli xaaladda dalkeennu aad u adkaa. Marka Afrika laga soo tago, dee Soomaaliya waa marinka istaraatiijiga ah ee isku xidhaya labada dhinac. Waxaan ognahay 10 sano ee u dambeeyey xiriirka wanaagsan ee dowladdeena iyo dowladda Turkiga ka dhexeeyey inuu u sahlayo inay marinkaas istaraatiijiga Soomaaliya ku guuleysato. Xilligan waxaa aad la iska kaashanaya dowladaha caalamka sidii dhinaca horumarka loogu wada tallaabsan lahaa, sidii meel looga soo wada jeesan lahaa mushkiladaha iyo aafooyinka ay ka mid yihiin kuwa dabiiciga ah iyo kuwa aadamuhu abuuraan oo argagixisadu ay kow ka tahay. Marka shirkani dalkeenna aad iyo aad ayuu muhiim ugu ahaa. Way madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Turkiga kulan gaar ah ayay wada yeesheen, maxay ka wada hadleen? Maalintii Jimciha ayay kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan. Wuxuu ahaa kulan walaalnimo oo maalin Jimcaha qabsoomay, jawi aad wanaagsanna ku dhacay. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waa sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinkii iskaashi ee wada socday ee labada dal, labada madaxweyne ay hogaaminayaan, taasoo ay ka mid tahay dhinaca iskaashiga maalgashiga labada dhinac, amniga iyo horumar lagu sameeyo dhinaca beeraha, wax soo saarka iyo khayraadka, taasoo madaxweyne Erdogan uu ganacsatada Soomaaliyeed kula dardaarmay isla markaana u soo jeediyey in ay khayraadka dalkooda u suuq geeyaan dalka Turkiga, taasoo kor u qaadi karta dakhliga dalkeenna. Waxaana ognahay in Turkigu uu dalkeenna ka caawiyo, xitaa uu na siiyo kab dhinaca miisaaniyadda dowladeenna ah. Marka iskaashigaas sidii loo dardargelin lahaa ayaa laga wada hadlay. Markii dambe labada madaxweyne waxay go'aansadeen inay salaada Jimcaha wada ogaan oo tukadaan, labada dal ay matalayaan iyo labada shucuub ee walaalaha ay matalayaanna halkaasay ugu duceeyeen. Way waxaa jira warar sheegaya Cabdirashiid in arrimo ku saabsan amniga labada dal madaxdoodu ay ka wada hadleen, madaxweynaha Soomaaliyana uu doonayo in la siiyo diyaaradaha droniska ee Turkidu farsameeyaan, arrintaa ma jirtaa? Dhinaca amniga horta waa laga wada hadlay. Dowladuhu markay dhinaca amniga iska kaashanayaan, dowlad waliba dowladda kale waxay kula macaamilayaan iyo heshiiska ka dhexeeya nooca uu yahay bay ku xidhan tahay. Innaga walaalaha Turkiga heshiiska naga dhexeeya waxa weeye dib u qaabayn xoog leh oo lagu sameeyey ciidankeenna, oo rifoomadii kala duwanaa ciidanka lagu sameeyey oo meeshii ugu wanaagsaneyd maanta maraysa, dalka ugu horreeya naga caawiyey bay ka mid yihiin.
waxay noo tababaraan layli sarkaal saraakiil maanta dalkeenna macno weyn ka leh oo heer akademik ah. Marka iskaashigeena dhinaca amnigu waa mid cad oo aan qarsoonayn, waana sidii ciidankeenna loo tayayn lahaa. Tababaro xooggan oo wanaagsanna waa ka hadlay. Dhinacyada ammaanka waxaa kow ka ah in meel looga soo wada jeesto, isla markaana lala dagaalamo ururka argagixisada Al-Shabaab oo maanta dee taag iyo tamar yari ay hayso. Marka iskaashigeennu wuxuu ku aadan yahay dhinacaas argagixisada. Maantana dowladaha caalamka oo dhan meel bay uga soo wada jeedaan sidii argagixisada laysaga caabin lahaa. Marka waa qeexan yahay jiiska amni ama iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada dhinac. Arrinta diyaaradaha droniska miyuu madaxweynaha Soomaaliya weydiistay dhiggiisa waddanka Turkiga? Wallaahi dee warkaas baraha bulshada iyo kuterukuteen uun weeye waxa meelaha wareegaya, laakiin sidii aan haddaayaba kuu sheegay, iskaashiga amni ee naga dhexeeya waa mid qeexan, waana mid tayo u leh ciidankeenna. Mana jirto meel arrimahaas la iskula soo qaaday iyo codsi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudbisay, ma jiraan. Way dib u urashada xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waxaad ogtahay inuu 10 sano jirsaday, ma laga wada hadlay sidii xiriirkan dib u eegis loogu samayn lahaa? Dabcan haa, oo hadda 2 sano u dambeeyo COVID-19-ka iyo dowladihii kala xidhxidhay, habkii loo shaqayn jiray waxba wax badan baa iska bedelay. Marka sababta shirkan la isugu yimid waa taas, in dib loo eego oo la dardargeliyo shaqooyinkii socday. Waxaa la isla gartay maantana madaxda, markii hore shirku golaha wasiirada ama wasaarada labada dhinac ayaa shir xoog la qaatay. Waxay soo saareen 5 sano ee soo socota qorshe howleedkii labada dhinac ay ku hawlgeli lahaayeen kuna wada shaqayn lahaayeen, kaas oo ku salaysan in labada dhinacba ay wax faa'iidaan, la wada hormaro, bulshooyinka la matalayo la wada bullaaliyo oo laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa. Marka dib u eegidda shirarkan oo kale ay mar walba horseedaan, kan maanta oo kale miradhalka xoogga leh ka soo baxay waxa weeye, maantana madaxweynayaashu ay soo afmeereen waxa weeye 5 sano ee soo socda istaraatiijiyadii iyo qorshihii lagu wada shaqayn lahaa. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay goobtaa ka caddaysay in Soomaaliya ay tahay marinka ugu muhiimsan ee labada dhinac isku xidhaya, taasna waxaa noogu jirta fursad aad u qiimo badan. Ugu dambeyn, ma jira madax kale oo uu madaxweynaha Soomaaliya kula kulmay Turkiga? Way jiraan madax uu la kulmay, kuwo kale oo qorshaysanna waa jiraan oo markeed aad ogaan doontaan. Tusaale ahaan, dee madaxweynaha Rwanda ayuu la kulmay oo ay shurducood wada qaateen, kana wada hadleen sidaa labada dhinac ama labada dowladood ay isu kaashan karaan, waxay isaga baran karaan. Wadamadeennu meelo badan bay isaga eeg yihiin. Marka in la iskaashado oo khibradda la kala faa'iido, dowladaha Afrikaanta ee walaalahaana inay mar walba gacanta isqabsadaan oo la hormuudo sidii loo wada shaqayn lahaa. Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid Maxamed Xaashe, ayuu kaasi ahaa oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo qadka toos igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Cabdirashiid, aad baad u mahadsantaa.